بعد وحين هالكن خطوبة إن برنامج كي إنه هرين مثل ما إذا إن هالكن خطوبة ناي سوى السعودي أها برنامج أركتده هالجماعة إنه هجامين أي مدن حسين نور وكان كبر فافنت جبهة وطنية حرين توجادينيا وحين قيبت هرين أنا وحين كذا صاح الله هالجن كيرني مرحلة دي وصام مري يو عيدا كيرني مرحلة دي وصام مري ما أنت أنا أقول لي الله ونقوى فتيا أيام كشيء قدونا وحوي يعني سيدا أن هري أنا وش أجني ماشي أنك صاب اللوني يا ماشي وما أنت هالجن كمرة يا أدب أكل فوق تحي وحين وش أجني إنه عيدا كو يرى مرحلة فربضان وصام وحوي يعني runtii waa halgankeenu wuxuu ahaa qori isu dhiib anigu ka cabdullaahi ahaan waxaan taaganahay halgankii saddexaad jabhadii saddexaad baan taaganahay tii afar iyo lixdankii anigoo yar ayay bilaabatay 12 sano aanu gaadhin bay baabaday 8 jir baan ahaa markii ay soo baxday iyadoo aroon 12 sano gaadhin bay jabhadii baabaday waxay hadii ilaahay xukumayti kale 67 kii soo baxday ciidamadeeni WSLF Soomaali Galbeed jabhada xoreynta Soomaali Galbeed la oran jiray iyaduna waxay ahayd waxay soo baxday 67 kii iyaduna 80 kii wax yarba ka gaaray halka hore waxay na dilay ma aragtay oo dhib badan inoo geystay halgamadii naga burburi jiray halgamadaas oo dhani waxay ahaayeen halgamo ay hoggaaminaysay aan lahayn barnaamij siyaasadeed oo haga oo haddii ilaahay yiraahdo dhab u turjumaya oo waaqaca iyo xaqiiqada shacabkan iyo danta ummadan ka turjumaya aan ma aragtay aan lahayn bay ahaayeen waxaa dacmanaysay dowladdii soomaaliyeed waa taan idiin sheegayo maalinkii dhoweyd aan kaga hadlayo isku tashigan iyo haddii ilaahay yiraahdo isku tashigan ma lahayn haddii ilaahay yidhaahdo ma jirin kol haddaadan isku tashiga aadan lahayn oo isku tashigi una jirin aada cidinku maaragta cidinku dacminaysay haddii ay wixii sidii ay rabtay iyadu ay la rabtay ay noqon weydo ama ay hawshii sideedii ay noqo ay maaragta ay noqon weydo haddee dabka lagaala bixin waxay mahmah carabiya jirto oo la yidhaahdo ninka quudkiisa la hantiya ninka quudkiisa la hantiya ee cid ay bixisaa qaraarkiisa ninka quudkiisa la mulkiya qaraarkiisa ma mulkiya isagu ninka isagu la masruufayo isagu go'aankiisa ma laha sidaa daraaddeed baa jabhadaheenna waxay sabab u noqotay inay burburaan oo dowladdii soomaaliyeed kolkay rabtana inay dabka ina geliso kolkay doontana ay naga saarto waxa weeye marka baraka laafinkum dhalinyaro waxaa loo baahan yahay in ummaddu waxay wax ku gaadhaa adkaysi weeyaan inaan adkaysanno oo aynu maaragtay haddii ilaahay yidhaahdo intaan dib u eegno oo taariikhdan soo maray aan eegno oo haddii ilaahay yidhaahdo marxaladihii la soo maray aan eegno oo maanta meeshaynu taagannahay aan eegno in aynu maaragtay hore halka uga sii anba qaadno oo aynu sii dardar gelinno oo meesha fiicanayn soo gaadhnay hadalkii ka meesha kama dambaysta ahaa higsigii kama dambaysta ahaa iyo wixii aynu higsanaynay inaynu maaragtay yoolkii aan tooganaynay ee kama dambaysta ahaa in aan xaqiijino oo aan gaadhna loo baahan yahay inaynu xaqiijino oon gaadhno ayaa loo baahan yahay taana waxaa lagu gaari karaa saddexdii hal ku dhegayna horey u sheegnay ee aynu innagu aynu qaadannay ee go'aankooda aynu qaadannay ee ahaa midnimo mintid isku tashi haa saddexdaa qodob haddii la macneeyo waxaa leynaa aan midowno haddaan midoobi weyno waxaa ma qabsanayno aynu mintidna oo adkaysi la-aan baa ina jabisee aynu adkaysanno oo maaragtay adduunyadu waxa weeyaan maalinba sida isbedelada maaragtay ka socda adduunka yacni iyo waqtigan muruunada ina marahayo intaa inaynu maaragtay inaguna aynu maaragtay haddii rabbi xukmayo aynu la dabaalano oo maalinna waxa weeyaan dagaalku waa wadaamaysiyo maalinna waa lagu darsan maalinna adigaa darsan haddaad jiraa hebelyuna dhimanin oo hal ruxyuna naga dhaawacmin oo hal ruxyaan la qabanin oo hal ruxyana si noqonin ma dagaalamayno ah ka yaaba ma wadi kara hawsha waa inaynu ugu talagala sida ay inaynu ugu talagalaa wax waliba inay naga hor imanayaan haddiise aynu adkaysanno
oo aynu ku sii wadno oo aynu haddii rabbi xukmu haya hawlaheenna aan sidaa aan u sii wadno waxaa la hubaa inaynu gaadhayno. waayo waxaa la yidhi maa daaca alxaq maadaama warahu daarib, xaqu lumi maayo nin dalbaya intuu daba socdo, xaqu ma lumayo nin dalbaya intuu daba socdo, xaqu ma lumayaa la yidhi. waxaa kale oo meesha maaragtay baarakallahu fiikum meeshii yaalla inaynu adkaysanno oo aynu sii halgankeenna aan sii laban laabno oo aynu sii wadno oo dhallinyaroy waxaan waxa weeyaan haddii rabbi xukmayo dhammaan waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay ruux waliba wuxuu qaban karo kulligeen aynu qabanno oo aynu isticdaad dhaba aynu diyaargarow dhaba aan samayno oo mid dibad jooga iyo mid daakhil jooga iyo mid xabadda ridaya iyo mid garab taagan kulligeen aynu noqonno oo aynu maaragtay haddii rabbi xukmu hayoy aynu maaragtay hawsheenna aynu si dhaba aynu u galno. waxyaalihii la soo maray ee ciidankeennu uu soo maray ee halgankeennu soo maray waa kaan idiin sheegayo. nin baa wuxuu yidhi shan iyo toban shan dagaal baan shan iyo toban xabadood ku galay, shan iyo toban dagaal, shan iyo shan iyo toban xabadood oo qoriga amka la yidhaahan xabadihiisa la helin yaan shan dagaal ku galay buu. waa min saddex hal saddex xabadood weeye midkiiba saddexdii igu dambaysay baa wuxuu yidhi yaa igu laxa jeclo badnay, sababta wuxuu yidhi kolkaan saddexdii u horreysay aan riday waxaan idhi buu labiyo toban hal baad haysataa, labiyo toban xabadood baad haysataa, haddana saddex xaloo kalaan riday buu maalinkii dambe sagaal baad haysataa, haddana saddex xaloo kalaan riday oo lix baad haysataa. kolkan wuxuu yidhi saddexdii dambe maalinkii dambe aan riday saddexdii iigu dambaysay baa wuxuu yidhi yaa iigu lexa jeclo badnay. marxaladaha la soo maray bay ahayd. ciidankeennu wuxuu soo maray maalin intaa cadowgu wax lagu rida la waayay oo ay hari waayeen. waa taan idiin sheegaya howlgalkii ugu badnaa oo waddankeenna inta tuulo ah iyo inta degmo ah iyo inta gobola ay degeen oo ciidan wal ciidan kasta oo uu aroortii afar ciidan tuulo degan iyo ciidan degmo degan mid waliba afar ciidan oo ciidanba ciidan uu gacan saar la leeyahay ciidan waliba soddon maalmood uu hawl galayo ciidan waliba soddonkaa maalmood kolku hawl galo haddii ilaahay yidhaahdo maaragta haddii rabbi xukmayo toddoba cisho la fadhiisinayo ciidan kale raadka meeshii kasii bilaabayo oo maaragtay haddii rabbi xukmu hayo waaga ay waxay ahayd howlgalkaasi howlgalka ugu wanaa siddeed iyo toban bilood buu socday waxay ahayd markaasi waagay u bixisay qoladeennu ha iska dhigin, yacnii ha iska dhigin macnaheedu waxay ahayd waxaad wadato oo maxay ahayd ha dhigin ilaan kolka kale ayna hawshaasi jirin. ciidanku wuu hadhgeliyo alaabada waa la dhigan oo waa la iska hadhsan oo haddii ilaahay yidhaahdo baagaad iska furay haddaad doonto oo haddii ilaahay xukmayo waxaad samaynaysaa haddii ilaahay yidhaahdo maaragtay maaragtay raashinkaad karsan oo waa la iska shaahayn oo meelahaasaa la iska sheekaysan oo la rubarubayno laakiin kolkay xaalad jirto guntigaa dhiisha layskaga dhigin ha iska dhigin. xataa socodyadii baa magacyo waagaa loo bixiyey qaybihii magacyadoodii yaa qaybti socod hebel iyo socod hebel iyo socod doolle iyo socod qoraxay iyo socod maxaa jarareed socod nabeed yacni qolaba sida dhulkeennu istraatiijiyada kala duwan buu leeyahay. dhul aan raadkaba la arag baa jira oo ciidanku una raad gadaninba oo aan dhulku raadka la arag, dhul una raadku soddon maalmood una qarsoomayn baa jira. waagaana nimanka ilan waad yareed nimanku waxay go-aankoodu ahaa inayna soo afjaraan. waa taan maalinka hore aan ku soo daray ee ahayd afar iyo labaatankii nin ee bacaha watay ee lix boqoloo nin ay raadinaysay, bal idinkaan idin weydiiyey afar iyo labaatan ninoo baca wadata lix boqoloo ninoo hubaysan ay raadinayso ay ka cabsanayso ujeeddadeedu maxay tahay? bal idinkaan idin weydiiyey billaahi calaykum, bal maxay tahay ujeeddadoodu? waxay ka cabsanayeen ta maanta joogta haddaan halkaa lagu qabanin, halkaa haddaan lagu qaban in maaragtay meel fog laga raadin. sababtaa waxay la odhan jireen oo taariikhdu ay la sheegaa sayid maxamed cabdulaahi xasan raximahullah berbera markuu ka soo degay uu berbera uu abaabulay uu waxoogaa joogay horta markii u horreysay uu la soo degayba gaalkii canshuuraha qaadayay buu la dagaalamay. wuxuu ku yidhi canshuurkeen oo adiga canshuur kaa qaaday buu yidhi baa la yidhi adiga canshuur yaa kaa qaaday. ninkiibaa waxaa la yidhi yaa yidhi ninkan hala xidho nin soomaaliya turjubaana yidhi war waa wadaad waalana inaga daa maad mawle halkay uga baxday meeshaasay ahayd baa sida taariikhdu ay sheegayso gaaladu maad mawle wadaadkii waalaabay gaalada iyo u taqaanay. waxa weeyaan haddana xukmaya wuxuu yidhi nin baa marka jaajuus ah oo xabashida ee gaalada la shaqaynayay ingiriiskii gumaysiga u shaqaynayay yaa wuxuu yidhi ingiriisow ninka soo qabo ninkan soo qaba buu yidhi. kolkaasi wuxuu yidhi war wadaadkan waalan maxaad ka qaban ii qor buu yidhi haddaba haddii aad qaban weydo meel ka fog in laga dooni meel ka fog
in laga dooni io qorbu sidii bay noqotay waxa la sheegi jiray run iyo been anigu waxay tahay wallahu aalam laakiin waxa la sheegi jiray ehelkiisa inay ehel lacag qaadan jireen ingiriiskii oo lacag loo qoray taladii uu siiyay la diiday 25 sano oo mutawaatir la dagaalamay daraawish xoogii ay yeelatay hal nina aasaasay hal nina yaa aasaasay waxa weeye xoogii ay yeelatay iyo meeshay gaadhay waxaad ogtihiin taariikhda ninkan ogeynow in ay tahay jabhadii ugu horreysay afrikaan ahaa ee lagula dagaalamo diyaarad lagula dagaalamo inay ahayd afrikaan ahayd diyaarad lagula dagaalamo inay ahayd daraawish sayid maxamed cabdilaxi xasan raxiim ahna uu hoggaaminayay waxa weeye marka nimankii waxay yidhaahdeen waxay raadinayeen waxay raadinayeen waxay arkayeen raadkan meeshan hadduu ka bilowdo maskax iyo hoggaan dhabana ay hoggaaminayso inay yaraadaan ama ay badnaadaan muhiim ma aha maalin dhexday ahayd nin baa wuxuu yidhi jabhadii way yaraatay wax saasuu yidhi nin baa la hadlaya wuxuu yidhi war hoggaamintii iyo nidaamkiisoo inooma jiran ciidanku hadduu yaraado ama uu bato dhib male buu yidhi dhib malaha buu yidhi kol haddii wuxuu yidhi madaxdii ay joogto oo jaaliyaadkeenna ay dhisan yihiin oo siyaasadda ay qaa'im tahay oo ururadii bulshada ay noo dhisan yihiin sidhiga un baa lagu dhufan buu yidhi ciidanka soo galaay un baa la odhan buuyi isagoo maalinka uu soo kaakaceen buu yidhi laakiin waxa weeyaan inay hoggaamintii ay joogto oo qiyaadadii ay taagan tahay oo isku xilkii uu taagan yahay marka dhib malaha buu yidhi ninkaasi wuxuu iska ahaa dadkeenna mutashaa'im wax la yidhaah iska jira iska rajada xun buu ka mid ahaa jabhadii mana yaraanin hoosna umayna dhicin maalin maalin saan idiin sheegay meesha aan ka soo bilownay ee anigu 7-30kii nin aan u tagay aan ku noqday maxay ahayd 8-30kani iyo maanta meesha la maraya farqi weyn baa u dhexeeya waxaa kaloo idiin sheegaya markacni kuwii sidaa ahaa ee maalinka 600 nin ay raadinaysay waxay ka cabsanayeen meeshay maanta taagan tahay iyo inay sugaan hadafka ay leeyihiin ee dhabta ah hadafka iyagu aynu leenahay innagu ee dhabtaa inay 24kan inay bacaha aheen qoryaha wadanin inay sugaan bay ka cabsanayeen waxay yaqaaneen khibrad bay lahaayeen jabhadnimay soo mareen iyagaa ku yidhi dadkeenna kuwan ina gumaysteen maanta ina haysta waa yay ku yidhaahaan shir bay qabteen nimanka soo qabta wiilashina soo qabsadayna mid munaafaqa oo kuwii jaajuusinta la shaqaynayay baa ku yidhi wuxuu yidhi war waa qaybtan hadda meeshan aynu ku shireyna 19 nin baa joogta meel walbana waa sidaa haddii laysu geeyo kulligood 100 nin ma gaadhayaan waxaa waddanka ku firirsanay idinkuna dawlad weyn baa tihiin dawladdii afrika u weyn baa tihiin ceeb baa idinku tahay inaad 19 nin ka cabsataan annagana ha nagu wareerinina idinkuna maxay ahayday ha ku daalina waxaase maalin walbana waa kan cid wax siisaana ma jirto annaguna ma rabno gaalkii wuxuu ugu jawaabay annagu waxaan ku bilownay TPLF waa kuwa hadda ina gumaysa 7 nin iyo baqal iyo qori hal dhaca iyo baastoolad baanu ku bilownay maantana inaanu etoobiya qabsano sidaanu u wadnay insaanu u wadnay sidaanu u wadnay wax taageerana nin iyo naag baanu lahayn buul oo canjeerada noo keena iyagaaba ina abaabulayo bal xaggeen inagu si kanah iyagaaba ina abaabulayo wuxuu yidhi balday buu yidhi an canjeeradii ninkii wuxuu yidhi noo islaantu nama taqaana buu yidhi ninkan noo abaabulay wuxuu yidhi 7 maalmood kolkay maxay ahaad adeer rab xukma hayo anu 7 cisho ka maqnaanay meeshaa uun geli buu ku yidhi 7 cisho kolkaad ka maqnaata canjeerada meeshaa uun xuruuri adigu annaguna wuxuu yidhi intaanu ka qaadanno yaanu dabaqyadii kala dhignaa kolkay 7 cisho dabaqyadii meesha ama waanu sii dhignaayo intaanu meel kaga dhumanno yaa kolkay dhigtaanu ka qaadanaa buu dabaqyadii bay hayay ka qaadataa iyadana meeshii ninkii na caawinayay ee na xiriirinaya baa lanaga dilay buu yidhi bal siduu inoo abaabulaya tag waa gumaysigii baa u sheegaya niman kale inay hadda bataan ma rabaan buu yidhi saldhigii inay helaan ma rabaan buu yidhi waxa weeyaan buu yidhi 30 nin oo hubaysan iyo dawlad weyn oo adduunka ugu xoog badan iyo 30 nin oo gorila 30kan inay gorilaaga ka adag buu yidhi 30kan nin baa ka adag buu yidhi waxay rabaan buu yidhi 30kan nin shan bay isu raaci 6 waddo oo saaka waddanka ka kala baxday 6 gobol ka kala baxday inay mid walba 3 2 hal ay ka ridaan bes oo la yidhaha maanta wadda hebelna intaasaa ka dhacday ma wadda hebelna intaasaa ka dhacday ilaan warkii baa soo dhacaya oo la yidhaahdo waxa weeye marka baarakallahu fiikum yacni marxaladii isagii baa ina abaabulaya innagii waxa iila yaa badan aniga waxyaalaha iila yaa badan ee aan isweydiiye waxaa ka mid a nin cadowgiisa u heelinayo cadowgiisa nin u heelinayo oo meles u ooyaya meles sanaagu aakhara ninkii u ooyay sida laynoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi nin reer baadiyaha u yimid wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah nin qora jecel oo aan gaadhayn ka waran wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam
المرء مع من أحب يوم القيامة. الطون هو نك وتعليه مع من أحب نك وتعليه أم الله صوب حبول نك وتعليه أم القيامة الله صوب حبول كل كتات كيو أما كا أما ملس شعرو أما صاحب بدي شعرو أما كوه حلم شعرو كام بالله صوب نك مسلم كتعلى مسلم كأم الله صوب وحوي بارك الله فيكم حالته ما سأي مرة سمانتا ما أي نك شكرو أنك إيمان بالله وأنا أقول لك أن أنا أنا مرحلة أنا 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 ما أنا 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 صوتاً مع المدعين ونقرق هولك تطوع شلة فريسينية وعيداً كان ماشي سيون هولك أوقو إن لغسي قادي أي جمهد دينا هايسكار ديغن أوب بحسي الرادات كتب إن لوقا هذا الراد كي أتصوق قادي تب لوقا هذا وهذا أي قرشها اللي جدا هذا أن محايا هاي طورة أي صوب بحضي باهد أيضاً بسيط وصر لين تصاع صوت هو ويا الراد كدر ونك الراد كيس اللي عركت إيساق عركنا ولا الطورة بار الورن عيداً كيس حتى أنين كيسور راد قادي إياقا كمدها وحور انسان وفراد هي وفراد هي كل كان مهرب الجوجا يقى طوله هل خاص هو كان فوق يا نيكي كم هذا منطير وحكت فضل ولا ولا ما هرجو كل هذي الرأس كتانا قرشيستان إن وحنا نحول كيني من الجوجنا دت كيني من الجوجنا ودن كيني من الجوجنا إننا حبش كباينا كميسك إننا عاونا إننا وحان إذا انتصر دلني يربي الوحبان يدين شيء إذا جيت تدت كيجي أنت إذا جيت سنة يسال waxaan idin sheegay ciidan bax oo gumeysiga Itoobiya uu leeyahay oo aan nin Soomaaliya oo dhulka yaqaan oo afka yaqaan oo dadka yaqaan oo dalka yaqaan oo nala socon ma jiro ma jiro halka ayaa caawinaya yaa inagu hayay imkaanida weydiin nin baa wuxuu wariyadahan war aagu fadla janne war waxaad yeeshaan ninka in dhaxla ninka hagaaya diray ninka in dhala abuur meel uu dhaqaaqo ma yaqaano meel uu dhaqaaqanin in dhala oo dam ihi ma yaqaano laakiin ninka usha u haya نبغى حنا وبح حنا غيرنا من قد مريه وبح حنا من قد مريه من قد واقف حواش مريه كي وضل مرينا يقدر هويان إننا قال مرك عاونا هنا أكو عاونا يو بلينا إننا نشوجان بالمادو كابين إنسان هل سنة ذا كده هل سنة بالله برد مو كابين إنسان أنم ورا وكل بعض دمنا أنت غيري أتعرف كوكريس أتك عبسنا إيسو غيري أتشنك كوكريس قادك وأن كده غيري أتشنك كل ليبة كل ليبة كل ليبة واتمان سوى البابا يام أما عرق أما عبصة أما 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 ما هذي هذي رهيرة إن الله كعبصنا أما كارلا تكارلا جميس الله تكارلا أما حلا تكارلا كل كيد إن تاتاي مركب اللح براد موك هذين إنسان بالله عليكم لح براد بالموك هذين إنسان اللي يجوعاري إنكره ودن كين ما يقانن وأف كين ما يقانن ودت كين ما يقانن وسان كرنا هاي ما يقانن وحوله إن ما كل إنك أفرنين ولبا وردون كودا هل جنباء كم تشوفت هل جنباء جنباء شيلين شيلين عند بير هل ريال كم تشوفت هل قرش كم تشوفت بلاش بهير واسكا ورمي ومد با اسكا صافر سنة وقاسو اسكا ورمي مد با مقالة ايمان هو اسكا ورمي دقي سحمة هنا هو اكفر ديا كي دقي سحمة هنا هو اكفر ديا قال قاسو ورا ما انت ماشا ساكن عليه هل قاس ساكن عليه ماشا ساكن عليه هل وحي ورها او نمانك هل ريال بكو تشوفن با ماشو دلوقو قينيا waxa weeye marka taa waxaan ka soo waday waxaan soo waxaan marka sidii hawlgalka ugu badnaa way soo sameeyay waagu waa hakiiga shandiga waa habashida waaga gumeysiga gaashandiga waagu yiriba ahay geed geedaha ogaadeen ay ku yaal kamid ay ku jiraan geed geed waa in loo baaro buu been weeye taa waa la ogaaday horeben u soo maray waynu naqaana mahma Soomaaliya jirto oo ahay cabsi baa dhul buuxisay xul dhul ma buuxin in geed walba oo dhulkeena kamid la is hoos taago oo la yiraahdo gacansaar noo qabano lama yaqaano dadka khalkhalka abuuraya anigu waxaan taaganahay marka ninka maalinka waxaan weega ay saar rasaasta u yareen ay tabartu saa u liidatay waxaan garanayaa maalin ciidan bay daba dhigteen wax la yaara waxay xabad ay ku ridaan ayay waayeen dhowr dhowr halba ku jiro waa la xajecloostay nin ciidanka kamid ahaa shiishahanaha ayaa wuxuu yiri wariyadahan saddexda nin ee saraakiisha ee tigreega ciidanka hor ordaya saddexda nin baan tooganayaa waxaad yeeshaan balkeena oo kuwa malaha dhowr hayo berhebro adna halkeen adna halkeen saddexdii nin oo istaba dhiga saddexdii halbu ku kala dhajiyay
beenkaynu hadda dhanka kare intuu xilka ka maray rabadaan bay ahaydoo jurwareegka afurka iyo raashinkiiba inoo kariya tallaabo dambe soo qaadi maayaan tallaabo dambe inaguma soo qaadayaan buu waxa weeye marka waxaa la soo maray nimanka iyagu hadda adkaysiga yaan ka wada hawshaase kolkay muddada ay hawlgarayeen ciidanku kobaha iskama bixiyo ciidankoodu kobahay gashayn waa koba buudhaho dhaadheer waa kulayl meesha oo naar weeye oo socodkaasi ku dhididaya kobihii kolka iska bixiyeen cagihii oo taxiri ka galeen baa yuunin waliba arka cagihiisi ay taxiri galeen qaar baa iswada toogta xabadda foorka iskaga wada durtay ninkii wuxuu leeyahay maxaan ku dhiman nin baa iiga sheekaynaya la socda ciidanka yaa wuxuu leeyahay ui maxaan ku dhibanaynaa kolkaasaa wuxuu ui nimanka rafaadka haysta iyo dhibaatada haysta innagaa hadda nasinay hawaarinkuwa la yidhaahdo nijaas boolis la yidhaahdo masiiba ay ku dhacday ilaahay waxaan ula baryay masiibo degdega inuu ku ridee kuwaasaa na siiyey oo yidhi farfadhiista annagaa reer hayagi soo laynayne muxuu ku tegay marka ninku ogi inaad isaga aad u ooyeyso bal waxaad ku tegi muxuu ku tegi sheeg ma tegayo innagu waxaa laynooga baahan yahay adkaysiga waxay noqotay ciidankii intuu ala noqotay ipokad buu bilaabay kolkay sidaa noqotay inay iyagu isdilaan oo dhexdooda islaayaan oo xabad iyagu isla dhacaan oo iyaga ay naftiisi u dilo oo iyagii ay isdilaan yay bilaabatay oo ay saraakiishii laayaan markaasaad yaa ciidankii la joojiyey muddo dheerna way hawlgarayeen go'aan bay qaadatay waagay xabashi samirtay bay ahayd ay ogaatay weliba wuxuu yidhi nin WSLF ka tirsanaan jiray raximahullah cabdullaahi gudcadde waad wada taqaanaan wuxuu yidhi weli ciidankii ugu tababar badnaa intaan la dagaalamayo ciidanka waagaana soo weeraray ciidankii ay gumaysigu lahaa ugu tababar badnaa waxaa buu wixii oo dhan waysa soo toogatay waxa weeye aayar baad adigu maaragtay si tartiiba maalinkaad shanta har u heshana waad ku ridi uun oo waad ku hubsan weliba shanta waad ku hubsan maalinka kalena waa saasa waad iska duuliya waad raadkadan dhulkaagi baad joogtaa iyaga dhaqaalaa ku baxaya shidaal baa ku baxaya rasaasaa ka baxaysa dawaa ku baxaysa way rafaadayaan waxa weeye way iswada nacayaan ciidanka wuu gadoodayaa haddii ilaahay yidhaahdo maaragtay way amar diidayaan way iswada laynayaan iyagaa istooganaya xabashadu dhaqan waxay u leedahay inay madaxa iska toogato wuxuu qoonsado inuu isagu isdilo ninkii dili maaye isaga xabad isku dhufan xabad bay isku wada dhufteen nin baa wuxuu igu yidhi ciidankaan la socday 30 maalmood kolkaanu soconnay yaanu subaxdii dambeelo nin bay cagihii cudcuneen kabihiibu iska saaray dixiri lugihiisi muraanje ayuu arkay buu inde are halkaanba xabad iskaga dhuftay u bul unbaanu ka war helay buu yihi ya halkaa unbaan wuxuu yidhi wax sidaasoo kala waxa weeye rafaadka iyagu wayba samireen innagaa weli daweynayno daayare 2008 bay ciidankii xabashadu iyay gacmaha taageen oo ay diideen inay baxaan haddana waxa weeye marka innagaa marka caawinayna marxaladii lasoo maray een ka soo gudubnay maanta waxaad ogtiin waa waagaan idhi waa kaan maalinkii dhawa sheegayo waxaan ku yidhi nin baa igu yidhi gumaysiga jaajuusa yaa wuxuu igu yidhi haddii waagii maxay ahayd ay tigreegu taladayada qaadan lahaa waanu idin soo afjari lahayn anna waxaan ku yidhi waagii haddaanu sanadka dhan $100,000 aanu heli lahayn 12 bilood Ethiopia oo dhan waanu qabsan lahayn sababtoo ah tabarna mayna lahayn ciidan tabar darna wada tigreebay waaga ahaayeen kulliba se u dhan yihiin kii dhintaaba tigreeb u ahaa way baaba'een ninka waxa weeyaan haddaad moodaysaan maaragta haddii rab xumo ilaahay wuxuu yidhi in kuntum taclamuuna fainahum yaclamuuna kamaa taclamuuna waturjuuna min allaahi maala yurjuun ilaahay saasuu yidhi ilaahay qur-aankiisu saa inoogu sheegaya war haddaad idinku xanuunsanaysaan saad u xanuunsanaysaan bay u xanuunsanayaan waxaad ilaahay ka rajaynayaanna waxaad idinku ilaahay ka rajaynayaanna kama rajaynayaan baarakallahu fiikum waxa weeye marka hawshii saasay usoo socotay adkaysigii lasoo adkaystay sannadkii 20-aad ururkeenna aasaaskiisi 30 weeye laakiin intaan xabadda ridaynay sannadkii 20-aad baan galnay yaa ina dhaqaaleeyey haddaba aan isweydiinay war 20 sano xuseen nuur hoggaanka warfaafintu khayr allaha siiyey yaa wuxuu ku soo daray inaynu ku faanno maasha allah tabaarakallah waa wax aynu mutaysannay buu sababta waxa weeyaan 20 sannadood urur ilaahay abuurtay mooye cid caawisa ayna jirin oo wixii caalamkao dhan isugu tegey oo haddii ilaahay dhaha 20 sano dagaalamaya oo ilaa maanta soo taagan kor inuu socdamayaan hoos u dhicin fadliga ilaahay maasha allah tabaarakallah wax lagu faano weeye bu oo jiilkii waa kaan wuxuu ciwaan uga dhigay 3 jiil baa isku soo gaadhay wiil iyo aabbihii iyo awowgii iyo xabaddii wada ridaya oo isku soo gaadhay
marka waxa weeye in lagu faano wuxuu soo qaatay xuseen uu yidhi tad sideetameeyadii ururo fara badan oo dowladdii soomaaliyeed ku kacsan oo qabaa'il ku saraysan oo fara badan baa bilowday oo ay maxay ahayday s s d f iyo sodaf iyo s n m iyo s b m iyo maxaa s n a iyo maxaa s n f iyo u n c iyo wixii oo dhan weliba quwado fara badan baa caawinayay buu oo dowladdii soomaaliyeed si loogu burburiyo wuxuu yidhi kulligood way wada dhammaadeen maanta wax ka jooga male innaga kadaalika 18 urur baa la yuutigreegu sameeyey 18 urur buu sameeyey 18 urur habartii ula tagtaba calanba wuxuu yidhahdaa haahay 18 urur hadda magacyadooda inaad kulli wada garanaysaanba magacyadooda waad wada garanaysaan 18 urur mid kama jooga maanta hal midi kama joogo wax daacad ku salaysan oo ujeeddo ku qotoma oo hadaf dhaba ku qotoma ma aynan ahayn ma ayna ahayn gumaysiguna wuxuu ka rabay divide and rule qayb iyo xukun qayb iyo xukun buu gumaysiguna ka rabay kolka cid waliba kolkay maaragtay haddii rab xukmayo ree waliba uu la tegay maxay ahayd calan uu yidhi idinkana urur baa tihi idinkuna urur baa tihi idinkuna urur baa tihi 18 midna kama joogo wax alla la mahday innaga awooddeenna maaha maxay ahayday wixi aan dheerahay maaha waa badliga ilaahay iyo go'aankaynu qaadanay ilaa wuxuu leeyahay yadullaahi maca jamaaca innagu waxaynu qaadanay go'aan dhafa inaynu maaragtay war waxaynu nidhi bii waaye waxaaina jebiyey saddexdan hal kudhegeen ku dhegnay ee aynu qabsanay ee slogankeenna ee aanu nidhi haddii rabu xukmahayo waxaan nidhi ma taqaanaa midnimo mintid isku tashi saddexdaa qodob ee aynu innagu aynu qaadanay waxaa lagu macneeyey aynu midowno haddaynaan midoobin waxa ma gaadhin aynu mintidno oo bii waaye jahadii naga jebiyo adkaysi la-aan bay ahayd aynu adkaysanno waataan idiin sheegaya dadkeenna 7 ee horaba war sidii kuwii yaad kala tegaysaana hana wareerinina lahay sidii kuwii ilaan waxa weeye jabhadii waa kan hadda siduu sheegayo w jabhadii u horreysay maqtal daahir raximahullah uu hogaaminayay ayaa soo baxday dhowr sano iyadoon gaadhin bay baabaday w s n f oo aad u xoog badnayd oo aad loo tababaray oo aad u hubaysnayd oo aad yaa soo baxday iyadana iyadoo dhowr sano gaadhin bay baabaday dadka waxaa ku dhacay inhiyaan dadka waxaa ku dhacay qana dadka waxaa ku dhacay aad iyo aad niyajab baa ku dhacay marka waxaan nidhi oo aynu go'aansannay oo ilaahayna waafajiyey war bal aynu adkaysanno xataa dadka yaynaan odhannin matalan haddii rab xukmaya jabhad dadka caburiso oo xoolaha xoog ku keena tiraahdo oo waxaydsa oo yaynaan odhannina wargarowna siiya kii noo dhiba aynu aragno kii noo diidana aanu ducayno labadaba aanu ducayno iska sii dhaafno innagu aynu dadkeenna adkaysanno dadku way yaabanaayeen nin baa wuxuu yidhi weligeed dad idinka tabar daran oo idinka moraal badan weligeed maana arag waa sii garantun gow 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 xaggan baansoona xaggan xaggan waxa weeye marka baarakallah fikum yacni waxa weeyaan aynu adkaysanno war aynu isku tashanno oo cid ilaahay abuurtay oo kale bacdan lahyana waxba ka sugan innagu aan isku tashanno war lacagtu miyana ta lacagtaan haysanaa miyana tayn haysta dadku haysto kale ahayn oo xoolahaan haysanaa miyana xoolaha dad kale haysta ahayn oo maynu kuweyna isu geyno xataa waxa weeyaa dadkeennu waxaan kamayna dhaadhacaynin nin baa maalin wuxuu yidhi war sidee waxaan kada ciidanka WSL buu ka mid ahaa seed waxaan ku wadi kartaan waxba cidiidi waxba idinma siiso kan waxba maaha waadan buu ninkii wuu fikiray war yaa ilan waa run ilan kunkii reer yaa habeenba reer loo hoyan kunkii reerba habeenba reer loo hoyan marka yacni waagaad reer u timaadaa reerkaad waa marteen waaga loo yimaadaa waddankaba ma laha marka waxa weeyaan sidii baynu ilaahay ina waafajiyo aan ku hawlgalay markaan adkaysanay shacabkeenni kolba kolka ka dambaysa waa kaan sheegaynayo waxa weeye wuxuu wallaahi malahaniyo waxbayba waxayn doona malaha malaha waa waxbayba waxayn doona malaha sidii la noo waaninayay ee dacad dadku u wadeen oo aynu adkaysanno oo aynu soo wadno adkaysigii wuxuu gaadhay waxaan idiin sheegi waagii hore dadkeenna ciidamada gumaysiga etoobiya inuu askari dablo ah oo hebel hebel la yidhaha inuu ka noqdo laynooma ogolayn maxaa kalifay oo maanta keenay in ay xabashii intay ciidan ururiso oo wiilal yeelar oo caqli lahayn oo maskax lahayn oo waxba kala garanay ay ururiso oo ay tababarto oo ay mushahar u qorto oo ay diray siiso oo ay hub siiso oo ay gooni weliba u madho oo xeryo gooniya ay dejiso oo ay tiraa haddii ilaahay yidhaahdo yaan
ay tiraahdo maaragtay haddii rabbi xukum hayay magacyo u bixiso oo garaada beenbeer ay siiso, maxay ujeedadu maxay tahay? Su-aashaa dadweynahan weydiinaynaa, maxay tahay ujeedadaasi? Bal waxay tahay ii sheeg, ilaa ninku hadduu ku filan yahay, hadduu ku filan yahay xoolihiisa iyo beertiisa iyo ganacsigiisa, hadduu ku filan yahay ninku waxa weeya odhan ciidan xoolo iskaga bixinoo ciidan ma qabsanayo, kolka ina waabin weyday ee inaga waxba inaga qaadi weyday, fadliga ilaahay ee waxba inaga guri weyday, ayay maaragtay inay kuwan hubayso oo lafageri iyagaa laysku jabiyaa baa loodhan jiray. Lafageri shawbaalka geriga la yidhaha wuu lafa adag, aanu malayno xataa maraha mindidi iyo faaski iyo karimaayaan iyo guduntu maanu malayn. Marka waxaa la lafageri iyagaa laysku jabiyaay, waxa weeyaan in iyaga halaysku jabiyaan. Wixii aan caqli lahayn waa taan idiin sheegaya, wixii ira yaabadnaaba ahaa nin cadowgiisi u hiilinaya oo cadowgiisi u dhimanaya oo naftiisa qaaliga ahay wada aan xaq ahayn ku bixinaya oo haddii rabbi xukma ayay hawshiisii wada aan dhab ahayn ku bixinaya, waxyaalahi ira yaabka badnaabay aniga ahayd. Waxa weeyaan marka baarakallah fiikum, haddii aynu sii adkaysanno oo aynu sii adkaysanno oo aynu adkaysanno, ilaan waddadan ku taagannahay waa waddadii dhabta ahay ee aynu xaqeenna ku raadsanayna, waxa weeye guushii kala dambaystahayd baynu hananayna. Waxaa tusaale kuugu filan nin waxa weeyaan innagu kolkaynu hadda aynu maaragtay nahay aynu dadkeenna aynu wada hadlayno war reer hebel baynu la dagaalamaynaaya kaalay aynu reer hebel ku duule ruuxu la yidhi miyaa jira? Ma jirto. Xaqeenni aynu raadsanna weeye xaqeenni, nin baa yidhi baa la yidhi, haddaan anigu ceeb falayna geel 12 qaday baan ceel keenay, haddii aana ceeb falayna geel 12 qaday baan ceel keenay, haddii geel 12 qaday biyo ugu baahan yahay annagu, haddii ay dad u arkaan inaanu khaldannahayna xaq ayagun baanu doonaynaa, haddaa inay sax u arkaanna xaq ayagun baanu doonaynaa. Cid aanu wax ka rabno, Soomaali ma dulmayno, wax kama rabno, kuwa u wada ooyaya cadowga u fiirinaya laabta taabanaya, ha ogaadaan ninka laabta taabanaya eere waa walaalahayo inay aakhare walaal ku noqonayaan, ha ogaado. Waa la qori waxan kala wax taariikhdaa nin walbana qori, xaq ayagana waanu her idanka ilaahay wax la huba weeye. Marka baarakallah fiikum, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan hawsha aynu halkeedii ka sii wadno marxaladihii lasoo maray ee yarida ahaa ee yacni waxa weeyaan maaragta haddii rab xumayo akhlaaqda lagu yaqaanay ee dadkeenna lagu yaqaanay go'aamada la qaatay waxay nabdood horayaashu waxaa lagu yaqaanay oo lagu tilmaansaday nin naftii huri ihi haddii wax loo keeno matalan reer hadduu soo maro ama ay reer tagaan ama geel ay u tagaan matalan ka soo qaad, haddii caana geeli waalkii ay wataan oo dhan u caaneeyo oo yidhahaan intana waa dheeraada si ay kuwii kale u gaaraan idinku caloosha ku sii qaata intan si ay kuwa kaleta intana ay baada u noqoto mayna yeeli jirin. Koob haddii la helo caana oo ay reer u yidhaan war koobkana waxba tari maaye adigu idinku labadiinaama adigu iska kabo maya cadays buu noogu filaan buu odhan jiray. Waxaa la yaqaana waxay yidhaahaan kolku hebelow yidhaa nin nafti huri nin kaleo nafti hura ah walaal waxaan ahayn ma yidhaahdo, hooy ma yidhaahdo, walaal buu yidhaa walaal. Wax akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga iyo sida ula dhaqmayaan iyo dadkeenna say loo dhaqmo yuu maaragtay haddii rab xukmayo yaa ilaahay sabab uga dhigay inaynu waxyaalan aynu gaadhno, waxaasaa ilaahay uga dhigay. Waxa weeye marka xaaladdu waxay maraysaa meel wanaagsan inaan sii kordhino oo dhallinyaroy xaaladdu meel fiican bay maraysaa aad sii kordhisaan oo aynaan khasaarine. Wiil waxaa la yidhi hadduu reer oday hadduu reer fiican uu dhaqo oo oday uu reer dhaqo dee laba wiilal buu ka tegi laba unbuu mid noqdaa. In la yidhaha wiil khayr qabo ahayo reerka uu qabto agoontii iyo haweenkii iyo dadkii intuu gacanta ku dhigo uu sidii aabihii u maamulayo uu maamulo iyo inuu intuu maalinkaaba intuu bilaabo qaalintii ina hebelahayd masaylada hebelge qaalinkii ina hebelaa meeshaake warku habaar ku dhacay oo reerkii hebelaya halkaasa habaar roo reerka agoontii iyo caruurtii iyo dadka ay baaba'aan. Marka baarakallah fiikum dhallinyarow, kaalintii nibay taagan tahay intaad qabsataan oo bartii waddadii laydiin jeexa aynu ku qabaxayno oo halgankeenna aynu sidaa u wadno oo naf iyo maal wixii aan qaban karna aynu qabanno oo ruux wale wuxuu tari kara uu taro, baarakallah fiikum, aynu halkaa ka sii wadno ayaan odhan lahaa yaan leeyahay malihiya odhan maayo sidaasaan leeyahay. Waxaanu soo marray marxalado fara badan, maantana meel aad u wanaagsan buu gaadhay inaynu halkaan ka sii wadno. Waynu ognahay oo waa la ogyahay oo haddii rab xukmay halkaynu maanta marayno waa lala socdaa, cidna kama qarsoona. Waa aniga 21 sanaan dagaalamaynaaye, miyaa laynoo turay? Bal idinkaan idin weydiiye, war nimanka waa niman Afrikaan, war nimanka waaba niman Itoobiyaan,
وروابا دد بنا آدم وروابا الصومالي حكي صومالي دفل كادو كادو صومالي أردن وحي راعين محايا هيدا كميسي بي راعين وروابا دد مصدر هو هدي أطلباته وقيسة آخرى بلقوا عذابي أما ربتن ببا كاسو قاري وحاد اكتهين إن قبلهيني إيقو قاقاون أو قاقاون أو تشيكي فالو طاطي كورميل قاشان لسر الصومالي شاقوني أف صومالي كوح الله يا جبوتو دعي كرتون بو كاري غير الله سينك أمين عامرها وحو كاري فرارو او نما نوان رفا انتو سو حنيدية وسو دبي وصو صاري محايا هذا سحن كالكاسو ملس او من ديدي ايو سيحة استشوكات دراميسكو كسو بيا اسنا كوفيت دي ايو بها الكيبو قشين يحي فرارة مرضي عطايدة مخايدة هلقا شاقين جري كالكاسو وحور سوحن وكمفل عن سوماري لان بولي ماشي مادن قارن بول ماشي قارن مادن قارن وحاكا سيد دركوه جبوتي دولة الشيغانية قبنا قاقاوان ومساكين وخدامات وإيقا وشاقية ووالبا نرنرق أميدا نركا كميدا أسكاقا قاشان لساري يا هبين بار وداتي هبين بار وداتي قروه دي قبنه وقاقاوان هل كيبا لك إلا يومنا هذا مير لكي يلا محيو مير لكي يلا محيو وحا إيريا بضان نمبا وحي ويديين بالي رع عراق با ويديين رع عراق يا وحي ويديين نن السحابية يا وحي ويدين رضي الله عنه ديكا كان على كوخا مركاسا وحو عجبت امركم يا اهل العراق عجبت لامركم يا اهل العراق وحادي ويدينيسان دين كانعو ديكي مخا هيدا صحابتينا واطادسان هاي ديكا صحابتينا واطادسان حسين بنتشي ديكا انا على وادي ويدينيسان ويلك الرسول كو هو وها علي بن ابي طالب ويلكيس حسين نوادشي marka sidee yahay amarkiin waxa ila ya badan kuwa la Soomaali baan u hadlay kuwa way dhiibayaan yaani maari dhaweeyta waxaan ku arkay maqaal ajaayiba qorraxay gabadh Soomaaliyeed ba soo qortay waxay tiri waxaan idin weydiiyey ogaa dadka reer ogaadeenya iyo xabashida midkee ina xiga ina xmaarada xabashida midkee ina xiga kolka xagga xariibta dadku way yaabeen waxaad uga jeedaa hadda waxaan uga jeedaa meesha waxa yaala saas sabaytin midkii ina xiga inuu heelinaynaa محما أروح حال السنوات أحمر ذا إذا حكت حبش ذا إذا حكت صوب طاسة صادوه هنا ليس والله يري يا أبي بيتني واحد ترى فري رون وتي وعلن كي أنا لفوق سوورين علن كي ريو قالين يكون سوورين يعني أي واحد ترى ناقة يكون قفصلة نام حكا كريم ما بعدين بات بابا وين يا أبي بيتني ما ضاد دير بان نقدر نقول كان كغر هري أي واحد ترى بيتني مدين نام يه قبان هل كاسة مايا أو مايا دارين مايا هل كاسة ثروة ما هو حال إيه هاي بسرعة إلا يدي بحواشنا ولا يوجد إن غيرها سلطة كلها حواشنا اللي يدي هو مين الله إيه هاي بصرا يوارد ما يصير إلا هذا ضد كاسة نكسة واحد ترى إنه يتوب كل واحد هذا جميس كل واحد هو وين مخلص متبع وحي يقول يدي هذا ما عشان ترى طيطقة وين سكت داي إن أنا نو وين الرجل اللي كله شيء كل كان أركل يوم فرحة كقاضي وحي يقول يدي ها هبر كدير تين هذا يدين ديب تيو وحي يدين ديب يساينات ولا لنا قطان خرب كيدن كرا عيدنك يا ولا لا نقطانا حبشده دين ديبا فرولا انتو دين ديبي يا هدا اورنيس ولا هلكيو ولا هايدنا ديبان كود اب غير هدا تين يدن كنا ديبان كود انو يدن لا ولا لون هداي ساعتا هلكاس عقلي سومااليدي مريا هلكاس مريا بارك الله فيكم ورواد ارقتاني انت انو قان قادن هو وحا ويان ايغي بان وخبا هاي ايغي بان لهيستا ما ندويدن با هلكا ايغو هريمت سوماليا وحي يقول ما حد سيكت نبات كفهد دي كورهم وإي في عمتهاي بل كورهم وين والبهار سنها إلا نوان كاس بابا آن يان كعب سنيا إذن كإلهي بابا إما يان بانكر وان صوماري ذا كرا ولو أنري وقهية وحوري وريا عبد الله ماما قشي قوني يقب ماما قشي ها صوماري قوني يقب بيشيري چرتك ما انتي قوني يقب تاقان تهي بو انت حواشي الله تقالله ميساي قب بو إن أليار انتي كرنو ويقوم اغدي بو إن أليار انتي كرانا سيدي دورا لغي ييري بو waruu xameeshi ka taagan miyad ugu tahay waxa meeshi ka taagan ma ogid marka barakallahu fiikum waxa weeyaan khayr allah ay nasiye ilaahay guusha ka dambaysta waxaan ka baryayna in maaragta hadeer ku xukuma hayay uu ina gaadsiyo oo aynu guusheeni oo kala dambaysta aynu hanano oo allah ina gaadsiyaan ilaahay ka baryaya rabbi subhanahu wa ta'ala waxaan allah ka baryaya inuu guusha ina gaadsiyo waxaan ku jiraana xaq weeyaan من يعمل صالحا فلنفسه ومن عصى فعليها بغلهي وحاك الله انه شيغي والقران كله انه شيغي قارباورن ايتوبيا وي بلانتا كوارن ميسكي علين كارتان سومالي بان جيرين حقري كبخاي وحا لهيري
رسولك عليه الصلاة والسلام وحي إلهي وحي نوغ شيء القرآن وحي أهيد قصدي أهيد ريب بن إسرائيل ريب بن إسرائيل خلقه موسى ولنت عليه السلام يوشع النبي اللي يداب إلهي يو النبي وبرقه وقال قفصدي للكودي قال كدول كودي اللي قفصدي يي النبي قوي ما دم واحد أن ملك نومك عو وحي الورمية تقالما يسعر وانو تقالما يبيره ورحضي تقالما يبيره أرماض عاصدة وسين أنو تقالما يدو كريه يجي لنك سارع عرور تيدي بيره وحال لي إلهي وحو إذين يالي طاروت نين ليرا يومان يوم ملك إذين كردك وحيدا أنا قاب كل كيف طوط بي بلا روح أنا كا حق له سيدان طاروت ما ركت ملك لو كردك وأنا كا حق له إلهي وحو رنو كو طانو لقا نن كي و طانو أيو ودي با ما ركت بقرت نمضا إيو إستاذي رب حمد مرحت نمضا نن كو طانو إيو النبي إيو رسالة با نن كو طانو ودي با وحال لي كل كيف طاروت نن كي لورن شري وعيدا كي كحايستي يو وليهم wuxuu yiri ilaahay wuxuu idin ku imtixaanay wabigan ninkii wabiga caba aniga iga mid ma aha ninkii wabiga aan cabin yaa aniga iga mid ah ninkii labada gacmood darsada ee caba in yar mooyaane waxa weeyaan yaa aniga iga mid ah kuway wabigi caba oo dhan wabigii bay ka dhargeen in yar mooyeen kolkay wabigi cabeen yaa waxa leen maanta ninka uu ka hortagay boqorkaana jaaruud baa leeyahay isagana jaaruud iyo ciidamadiisa awood mari waxaa la yiri intii filaysay inay ilaahay la kulmaan ayaa waxay yiraahdeen imisa kam fi'atun qaliilun qalabat fi'atun kathiirun bi'idnillah ha marama barasu waxay yiraahdeen marka halkii ay sugnaadeen ay saa yiraahdeen rabbana afriq alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin bay yiraahdeen ha markaasa waxaa halzamahu allahu bi'idnaha fahazamahu allahu bi'idnillah وقاتلهم الله وقاتل داود قاتل داود جالوت وحاد الى مركه داود نبي له داود يا جالوت تري الهي مركه وحو سيبه ملك يا حكمه بوسيه مركه يعني وحن كان من فئه قليل قلبت فئه كثيرا باذن الله ور ام ساير في اير ام سا كات كاتك وبدن ادمك الهي وحوي بارك الله فيكم مركه النبو kuwa waxa sheegayo oo dhayn kuwa hadda waxa leeyin wuxuu rahay habeendho ninba soo qoray maqaal wuxuu waraa dhay war kutirukutaanta abaatay kutirukutaanta iska deyno kutirukutaanta walaahni uu saa saa lahaayo ninba wuxuu guuri ninba ay halka gala kutirukutaanta mustafa hayba ya la soo geeroodi la soo xareeyo isaguna geer reeh baa u qaaday waa kutirba waa allah uu qaslo allah yahabo yaani waxa weeyaan waxyaaraha waa kutirukutaan ninba oran أنا ساسو هذا المغرب هو سيف وحى رسولك عليه الصلاة والسلام دم بيقوه بدن قيرة وقال وين ولا يدبال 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 دم بيقوه بدن وين مركا إله خير حين نصي سوى قادر رحمن وش نوين قارنا إذا كإله الله إنه ترى صارنا إنه إله إنه قرقال إله إنه قرقال أنتني أنت أشهد إله أظن قادر رحمن باط إله إله عذابك كحرة إله مدين مير الجوام إله قرقال إله يوم مروح يقسم إله يوم نوع أقبل إله مروح يقسم نوسه إله مروح يقسم نوسه إله مروح يقسم نوسه إله مروح يقسم نوسه إله أظن قادر رحمن باط إله قديني حرة إله سدك دور نوع حرة إله سدك ميسك نوع حرة إله يا هزم الأحزاب سوي توب من عالم يا هزم الأحزاب سوي توب من عالم ilaahay kuwa iyo ninkii caawiyay ilaahay ugu burburi ilaahay kuwa iyo ninkii caawiyay burburi ilaahay kuwa iyo ninkii caawiyay burburi alxamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam